madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar jarmaada ah ku yimi magaalada Berbera Saaka ayaa waxa uu kormeer ku tagay dekedda magaalada Berbera hamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera iyo waliba mashruuc biyo ballaarin ah oo laga hirgelinayo magaalada Berbera sidoo kale waxa uu madaxweynuhu dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo ay hirgelin doonaan dowladda dhexe iyo dowladda hoose ee magaalada Berbera goobaha madaxweynuhu kormeerka ku marayay ayaa waxa warbixin ka siinayay mas-uuliyiinta xukuumadda intii ka horreysay dowladan cusub magaaladu waxay qabtay warwar runtii aada u warwar badan sababtoo ah saddex shay baa ku kulmay magaalada waxaa ku kulmay bini'aadamkii oo ku nool iyo xoolihii oo markaa la dhoofinayo mar walba 4 million neef ka dhoofayaan iyo magaaladii oo ballaaranayso koreyso kobcaso dhismayaal fara badan yeelatay marka waxay halis gashay cabistii dadka biyaha laakiin intii wasiirka cusub dowladan aada hogaaminayso waqtigeedu u bilaabmay waxa uu marinaa 9 ceel biyood oo dhaadheer ceelasha dhaadheera ceelo ceel gaaban oo gura markay biyuhu yaraadaan ama roobku yaraadaan ceelo way fog yihiin iyo biyo ballaarin aan garan caadi ahaan maxaa cadaadaas sacab laguma qarin karo runtii wuu dadaalay salaam calaykum hore hortiisaanu ka leenaa dabadiisa ka odhanayno waxaana rajaynaynaa insha allahu tacaala way ku meeratay inta hadhana ku dabaalato berberisha ku soo dhowow dekedda berbera runtii waxaan jeclahay inaan warbixin kaa siiyo dhibti yareed ee naga soo gaadhay wiishkii mobile haba kriinka oo ka mid ahaa saddexdii cusbaa ee yimid dekedda kaasoo uu dabka kacay gudihiisa isagoo shaqada ku jira ayuu ur sameeyey dadna shaqadii waa laga saaray subaxii 4 subaxnimo ka baxay 4 kalena wuu shoorkaa ku kacay dabeedna engine room-ka ayuu dabkii qabsaday alxamdulillah waa ku guuleysanay inaan baktiino laakiin dhaawac fara badan ayaa soo gaadhay run ahaantii indhahaagana waad kusoo arki doontaa marka saddex meelood marka loo qaybiyo almost half baa gubtay laakiin wuxuu ku jiray caymis labadii kalena shaqada ayaanu ka joojinay si aan u eegno cilladii ku timi kii hore inay ku iman karto dabeedna waxa yimi injineeradii way eegeen waxay arkeen aan cilladii ku jirin mashiinkan marka la sameynayo mudduu qaataa laakiin maadaama dhiibi walaa global ka shaqayso markii la ogolaaday in lagu soo bedelo mid cusub meelaha kale ka shaqayso ayaa hadda kariin ka soo socda maadaama kan baahi aada u weyn aan u qabno dhowaanna wuu iman doonaa insha allahu bismillahi kariim dhinacaas soo jeedkaada tegi doontana waxa weeye waa dhinacii expansionka ka socday ee ballaadhinta dekedda schedulkii loogu talagalayna wuu ku dhammaanayaa insha allahu madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ee ay wasiiradu ka mid yihiin waan soo dhaweynaynaa haddii aanu nahay haamaha kaydka shidaalka soomaaliland waxaanu joognaa xeradii haamaha kaydka soomaaliland muddadii aan hadda maamulka haamaha haynay dowladu gacanta ku qabatay sanad baa laga joogaa kowdii bishii sebtembar 2018 ayaa halkan madaxweyne la wareegnay waa sanad loo maalmay saxmaalmood maaqa wax dhaafsiisan muddada iyada dayntii lagu lahaa haamaha kala badh wax yaroo bangigu dayn loogu leeyahay waxaanu bixinay ayaa jira marka horta 50 million xisaab sayday ku qoran tahay ilaa milyan dhowna haamaha ayaanu ku dayactirnay waayo haamu markii hore dabkoodu muu xoyisanayn qalabka taangiyadu markay xumaadaan lagu dayactiray maanaan haysan marka alaabo muhiima oo nuu baahnay maanu ku iibsanay waxa kaloo hadaba jirta maanta halkan waxaynu dhagax dhigaynaa 2 taangi oo midna naafta yahay midna batrool yahay oo mid qaadayo mid walba uu qaaday 10,000 markaa 10,000 mid walba qaadayaa waa mitragtano mitr kubig wey 10,000 oo mitr kubig hadda waxaanu haynaa oo kabaasitigeedu yahay 43,000 oo mitr kubig marka markaan 20,000 ku darno waxaanu kordhinaynaa kabaasitiga meesha ay lahayd 300% baanu kordhinaya dheeraad madaxweynaha soomaaliland ayaa isaguna sidoo kale mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo haamaha kaydka shidaalka iyo dekedda berbere uga mahad celiyey horumarka ballaadhan iyo isku duubnaanta ay ku shaqaynayaan marka hore horumarku wuxuu ku yimaadaa waa nabadda intaynu nabad ee khilaafaadka yaraynaba horumarka
محمد عبد الله سوفر ستار تي في مقالة بربراء.